وركى يقدم ان يكون هناك اجر ممكن ان يكون هناك ركين ممكن ان يكون مهر لقصة ممكن ان يكون هناك اجر ممكن ان يكون هناك اجر ممكن ان يكون هناك اجر و ان يكون هناك اجر ممكن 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 ان dowlada federaalk oo eedeymo layaable kusoo ogtay dad caan ka a baraha bulshada iyo qaar ka mid oo xabsiga la dhigay raiisul wasaare xamse cabdi barre oo gaaray dalka jabuuti iyo ujeedka safarkiisa hay-adda sodmo oo sheexnad gargaara u dirtay deegaanno ku yaalla koonfurta gobolka mudug itoobiya oo abaalmarin sharafeed siisay ninka sameeyey diyaaradda bayrakhdaar iyo maraykanka uo ku dhawaaqay isbahaysiga ka dhana xootiyiinta yeman iyo tirada dawladaha qaybta ka ah qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baranjareedkana daawad ayaal intaanan gudogelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka la eg taabo unaa sii sheer garee saaxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biira daawade hadeytaai markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aada marwli baalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada jiidaha hore oo ay iska horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee s c qhaatum iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan ayaa kusoo waramaya in saaka dhadhaqaaqyo culus ay ka socdaan duleedka deegaannada oog iyo sidoo kale boqdharkayn deegaano badan oo markaasi ku teedsan deegaankan iyo aaga kala duwan ayaa saaka lagu soo warramaya in halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa degganaa deegaanadan oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac wararkii ugu dambeeye saaka ki imaanaya ayaa ku sawaramaya in duleedka deegaanadan ay saaka markaasi ka bilowdeen dhdhaqaaqyo aad u culus wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhanka maamulka somalilan ciidamo beelaedyo iyo sidoo kale ciidamo kale oo ku diyaarinayay deegaankan oog iyo deegaano kale inuu ku soo daabulayo aaga kala duwan oo saaka lagu arkayo ciidamadan uo halkaasi soo gaarayo dhanka sc qaatumo ciidamadii ugu badnaa ee s c qaatumo ee sida weyn ugu sugnaa deegaanada duleedka oog salinta guumeys iyo sidoo kale duleedka deegaanka boqor arkeyn ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen dhadhaqaaqyo culus iyadoo ciidamadii ugu badnaa heegan la geliyey xogaha laga helaya dhanka maamulka somalilan ayaa ku sawaramaya in markan maamulka somalilan uu bilaabay wax u muuqda dhadhaqaaqyo iyo diyaargarow dagaal iyadoo ciidamo horle uu halkaasi kusoo daabulayo لحين أمام الكاسو مالي لان مسبحي هي حقوه الشيقية يان... إن مركلي وقرشيني يو إن دقال وكسو وقادة ديغان كميدا قبل كاسول لانك إسي سيقا تمو أو سي وين مركاسي إذا مدي أمام الكاسو مالي لان وقسو جبيي دولات كي مقالة اللاس حانود إيا آغاقي أفري لباتان كي بشي أغوستو إيا ولي إياقنا هالكاسي وحاي كلويهين فريسيمي ووا وينا يدو هالكاسي إياكو سوغن يهين قاديد كان دقال ciidamadii ugu badnaa ee xuduudaha maamulka khaatumo xilligan ku sugan dhanka kaleetana madaxweynaha puntlan saciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne ku-xigeenka puntlan axmed karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka puntland cabdirashiid yuusuf jibriil cowl ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee puntland qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada puntland ayaa lagu sheegay in saddexdan mas-uul ay ka heshiiyeen murankii ka taagnaa arinta doorashada ee puntland madaxdan ayaa ku heshiiyey in guddiga madaxweynaha uu magacaabay ee ansixinta iyo xallinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee puntlan sidiisii loo daayo waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ka yimaado habraacii markaasi ku yimi baarlamaankii shanaad ee muduxeleedkiisu ku ogyahay sodn kowda bishan disembar labakuwar-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sidan shir ay yeesheen madaxweynaha dowlada puntilan saciid cabdulaahi deni madaxweyne ku-xigeenka puntlan axmed cilmi cismaan karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka puntlan cabdirashiid yuusuf jibriil cawl ayaa looga hadlay doorashada puntlan waxaana lagu heshiiyey ilaa iyo laba qodob oo ay qeyb ka yihiin in guddigii madaxweynaha magacaabay aansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlada puntland sidiisii loo daayo iyo in baarlamaanka imaanaya i lixaad markaasi uu ku yimaado habraacii doorasho ee markaasi ka horeeyey doorashooyinkii hore ee baarlamaanka puntilan dhinaca kale heshiiskan kadib waxaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulan ay la qaateen guddiga aansixiinta iyo xallinta khilaafaadka golaha wakiilada puntlan madaxda ayaana guddigan kula dardaarmay in ay waajibkooda u gutaan si wanaagsan iyadoo loo raacayo habraacii soo jireenka ahaa ee lixdaniyo lida xildhibaan ee horey ugu imaan jireen markaasi doorashooyinka puntland kaasi oo cuqaasha iyo ismadu soo gudbiyeen xubnaha ku matelaya golaha wakiilada puntland dhanka kaleetana natiijooyin waaweyn ayaa laga soo saaray baaritaankii shilkii uu ku lug lahaa wiilka u dhalay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud baaritaanka ku saabsanaa shilkii uu ku lugta lahaa wiilka u dhalay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen khuburada dembiga iyo sidoo kale macadka furensiga earth... dalka turkiga ayaa soo saaray warbixin cusub warbixintan ayaa lagu sheegay in shilka gaari ee ka dhacay magaalada istanbul soddonkii bishii nofembar ee ku dhintay muwaadin u dhashay dalka turkiga oo lagu magacaabay yonis emry gozer oo ah wada mooto uu qaladka lahaa maxamed xasan sheekh maxamuud sida lagu sheegay natiijada baaritaanka macadka iyo sidoo kale khuburada baaritaanada sameeyey natiijada baaritaanka ayaa lagu sheegay in maxamed xasan sheekh maxamuuduu si xooliya ku socday uu ku dhacay mootada isaga oo leexiyey dhanka midig halka darwalka mootada goser u yareeyey xawaarihiisii uu markaasi u leexday dhanka saxda ah warbixinta baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maxamed xasan sheekh maxamuud uusan tix gelin xaaladda oo uusan qaban bareeg sidaasina uu markaasi qaladka ku lahaa oo u geeriyooday emry gozer darwalkii mootada yonis emry goser oo ku dhintay shilkan ayaa sidoo kale natiijada lagu sheegay in uu lahaa qaladka labaad waxaa la sheegay in goser uu sameeyey qaladka ah inuusan si fiican u fiirin muraayadda gadaale ee laga fiiriya baabuurta kaa dambeeya isla markaana u leexday dhanka midig isagoo yareeyay xawaaraha sare ee uu ku socday taasi oo keentay in shilkani uu dhaco warkii hore ee dowladda turkiga uga soo saartay wiilka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wasiirka cadaaladda turkiga yelmas tonze ayaa dhowaan sheegay in maxamed xasan sheekh maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa shil gaari oo uu ku dhintay nin mootoolo ah oo ka dhacay magaalada istanbul uu dib ugu soo laaban doono gudaha dalka turkiga si loogu maxkamadeeyo wasiirka oo la hadlayey warbaahinta xilligu ku sugnaa munaasabad ka dhacday magaalada ankara ayaa sheegay in kulamo uula qaatay hay-adaha garsoorka soomaaliya waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan uu si deg dega ku imaan doono gudaha turkiga wiilka uu dhalay madaxweynaha soomaaliya si uu qayb ugu noqdo dacwada arrintaasi iyo sidoo kale maxkamadayta wiilka uu dhalay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu gala shilkan dhimashada keenay taasi oo ka dhacay waddada markaasi asarey kenedy ee magaalada istanbul waxaana ku geeriyooday muwaadin u dhasha dalka turkiga oo lagu magacaabay yonis emre gozer oo sodon iyo lix sano jira dhanka kaleetana ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray dalka jabuuti sida uu shaaciyay xafiiska ra-isul wasaaraha safarka xamse cabdi bare ee dalka jabuuti ayaa u daaran ka qeybgalka shirka sanadlaha ee manhajka heritage oo ka qabsoomaya dalkaasi madasha ayaa sanadkan diiradda lagu saaraya kubcinta dhaqanka nabadda geeska taasi oo saameyn ku leh guud ahaan bulshooyinka gobolka gaar ahaan bulshada soomaaliyeed shirka heritage ee sanadlaha loo qabto ayaa waxaa inta badan lagu soo bandhigaa doodo cilmi ku saabsan xaalada gobolka ee geeska afrika guud ahaan iyo guud ahaan soomaaliya siyaasadda saameynta kuleh soomaaliya iyo soomaalida iyo qodobo kale madasha <muchas> ayaa la filayaa inay kasoo qeyb galaan mas-uuliyiin ka socota dowladda soomaaliya jabuuti etoobiya kenya iyo dalal kale sidoo kale waxaa qeybka aqoon-yahaano fara badan iyo qaar kamid a ururada bulshada ee bariga geeska afrika dhanka kaleetana maxkamadda gobolka banaadir ayaa la horgeeyey dad caanka ah baraha bulshada gaar ahaan aalada tictoka taasi oo la sheegay in ay markaasi kusoo bandhigeen baraha bulshada dhaqan xumo waxaa ka mid ah gabar markaasi caan ka ahayd baraha bulshada oo lagu magacabo bishaare idiriis gabadhan caanka ku ah magaca bishaare balaaye ayaa loo haystaa muuqaalo anshax xumo ah oo barteeda ay ku baahisay xafiiska xereelaalyaha qaranka oo war kasoo saaray kiiska gabadhan iyo sidoo kale shaqhsiyaadka leh ee dhaqan xumo ku sameeyay baraha bulshada ayaa shaaciyey in loo horgeynayo maxkamadda gobolka banaadir qoraalka ka soo baxay xafiiska xerelaalyaha guud ee qaranka ayaana sidan u dhignaa xafiiska xereelalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xeray bashaaro idriis maxamed iyo shaqhsiyaad kale oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinaya muuqaalo anshaxxumo ah oo ay markaasi si weyn u dhibsadeen bulshada soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka ayaa intaasi ku daray xafiiska xereelalyaha guud ee qaranka waxaa la horgeeyey markaasi shaqhsiyaadkan maxkamadda gobolka banaadir eedeysanayaashan ay qeybta ka tahay bishaaro balaayo oo ay soo xireen ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana lagu soo eedeeyey inay ku xadgudubtay anshaxa iyo dhaqanka bulshada xafiiska xereelaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo lagu helay iyadoo sameynaysa wax ladi ku a dhaqanka iyo anshaxa soomaaliyeed go-aankan waxaa la sheegay inay wada qaateen hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo ooqaafta waxaana la beegsanayaa xubnaha baahiye muuqaalada anshax xumada ah ee ka hor imaanaya iyadoo laga bilaabayo gabadha lagu magacaabo bishaaro gabadhan ayaa lagu maxkamadayn doonaa eedeymaha loo haysto wuxuuna kiiskeedu noqonayaa mid ku cusub maxkamadda dalka dad badan ayaana dowladda uga mahad celiyay go'aanka markaasi lagu dhowrayo dhaqanka iyo anshaxa